kusoo dhawaada warkaagiina macalin sida media fadlan haddii aanagu cusubtaa subscribe saarko meelka furudda u wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo talaadaha khudbo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya fadeexad xildhibaan mahad salaad oo kashifay qorshaha madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin xildhibaan mahad salaad ayaa isagoo ku sugan dalka masar soo daabacay qoraal u muuqda inuu kashifay qorshaha madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin dejisteen waxa uu yidhi xildhibaan mahad salaad fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo cabsimiyaa taabatay mise taladii qadar ayaa meesha ka baxday dowladda madaxweyne farmaajo hogaamiyo safiiro uma joogaan saddexda dowladood ee kale ah masar sacuudiga iyo imaaraadka dowladahani ayaa ah kuwa ugu muhiimsan dadka soomaaliyeed dhanka waxbarashada ganacsiga xajka diblomaasiyadda iyo xiriirka taariikheed maanta oo muddo xileedkii madaxweyne farmaajo ka harsan tahay saddex bilood ayuu bilaabay in uu daba cararo diblomaasiyiintii albaabada laga furi waayey afartii sano ee lasoo dhaafay xiriirka xumaaday waddamadan soomaaliya kala dhexeeyey ayaa waxaa sabab u ahaa madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin oo ku jaangoynayay amarada iyo talooyinka guracan ee ugu imaanayay dalka qatar iyaga oo ruuxooda xiriir aan la lahayn saddexdaani dal haddaba su'aashu waxay tahay madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin hadda miyay ogaadeen muhiimadda dalalkaani soomaaliya ay u leeyihiin mise amaradii qatar ayaa meesha ka baxday xildhibaan mahad ayaa waxa uu soo booste gareeyey sawirro waxa uuna yidhi sawiradani waa safiirka masar ee soomaaliya u qaabilsan oo lagu qaabilayo madaxtooyada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarada kale dhinaca kale baarlamaanka federaalka soomaaliya oo maanta ansixiyey sharci muhiim ahi xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharci muhiim ahi kadib markii ay kulan caadi ahayn ku yeesheen xaruntooda ku meelgaarka ahi ee filla hargeysa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muudey ayaa kulanka shir guddoominayay waxaana lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha kulanka waxaa soo xaadiray 143 mudane iyadoo cod akhlabiyad leh lagu ansixiyey sharciga miiska saarnaa ma jirin xildhibaanka aamusay iyo mid diiday toona dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka waxay akhriyeen markii labaad hindisa sharciyeedka hay-ada socdaalka dib ayaana la isugu soo laaban doonaa si go'aan looga gaaro ayaa la yidhi guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan wuxuu aad ugu mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya isagoo sharciga la ansixiyey ku tilmaamay mid sax ahay xildhibaanada baarlamaanka muddo xiloodkoodu waa gabaabsi waxaana bishan gudaheeda bilaaban doono doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka kuwaasi oo ka kala dhici doono goobo lagu may heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed oo dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho iyo sir culus safarkiisii jowhar madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib markii uu booqasho 24 saac qaadatay oo ku joogay magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle shariif sheekh axmed ayaa intii uu ku sugnaa magaalada jowhar waxa uu la kulmay siihayaha madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen iyo qaar ka mid ahi duubabka dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle dib ugu soo laabashada muqdisho ee shariif sheekh axmed oo la filayey in dhowr maalmood uu joogo caasimadda hirshabeelle ayaa la ogeyn sababta soo dedejisay arrintaasi hase yeeshee booqashadiisa ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli ay xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ay ku guda jiraan ololaha doorashada guddoonka baarlamaanka hirshabeelle islamarkaasina filla soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in halkaasi wax walba boobsiis laga dhigo si halkaasi danaheeda gaarka ay ugu fiirsato sheekh shariif ayaana la ogeyn inuu ku soo laaban doono magaalada Jowhar. xog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed oo furfuraya dabintii fahad yaasiin oo u dhigay hirshabeelle iyo qorshihiisa doorashada islamarkaasina gebi ahaanba sheekh shariif ayaa waxa uu doonayaa in uu madaxweynaha ka dhigo reer hiiraan madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo jowhar kulamo ka wada ayaa doonaya inuu kursiga ugu sarreeya hirshabeelle aysan u tartamin beesha uu ka soo jeeday abgaal oo loo saadaalinayo oo loo daayo beesha xawaadle oo horay xilka u haysay islamarkaasina odayaashii ayuu la kulmayaa wuxuuna u sheegayaa in marnaba aysan ku garab siinin in beesha abgaal ay noqoto madaxweyne qorshahan uu damacsan yahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa u cuntamaynin filla soomaaliya iyo musharax madaxweyne cali guudlaabi xuseen oo loo saadaalinayo inuu xilka hantiyo maadaama loo xaglinayo dhanka madaxtooyada soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran sheekh shariif sheekh axmed ayaa u bandhigay duubabka dhaqanka hirshabeelle inay ka soo qayb galaan gogol dib u heshiisiineed oo uu dhigayo magaalada muqdisho islamarkaasina gebi ahaantoodba ay yimaadaan
waxaan idinka codsanayaa in dib u heshiisiin la dhex dhigo beelaha degay Hirshabeelle ka hor inta aan la gelin doorashada Hirshabeelle, ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, isla markaasina u muuqda inuu gebi ahaanbu furfurayo odayaashii duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta Hirshabeelle. Sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa la kulmay siixayaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe, iyadoo kulankooda uu ahaa mid albaabada u xirnaa. Shariif Sheikh Ahmed ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu doonayo in xilka madaxweynaha Hirshabeelle aysan u tartamin beesha uu ka soo jeeday Abgaal, loona daayo beesha Xawaadle ee reer Hiiraan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahd Yaasin, oo la aaminsan yahay inuu ku lug leeyahay dhismaha maamulka Hirshabeelle uuna yahay shaqsiga dhalan roga maamulka, ayaa suurtagal ay tahay inuu ka biyo diido qorshaha madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu ka wado magaalada Jowhar. Xubnaha wafdiga la socday Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Xasan Qoone, oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, oo horay u sheegay inuu yahay musharax madaxweyne Hirshabeelle, isla markaasina qaraabo uu la yahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Si kastaba ha ahaatee, olole xooggan ayuu ka wadaa magaalada Jowhar Sheikh Shariif Sheikh Ahmed, isla markaasina filla Soomaaliya waxay xirxirtay ayuu doonayaa inuu iminka furfuro, isla markaasina gebi ahaanba uu cagta mariyo filla Soomaaliya dadkii ay la heshiisay. Dhinaca kale, roobab xooggan oo xalay magaalada Muqdisho ka da'ay, isla markaasina wadooyinka qaarkood saameyn xooggan uu ku yeeshay. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa xalay ka da'ay roobab mihiigaan ahay oo saameyn ku yeeshay magaalada oo dhan, gaar ahaan isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka qaybihiisa kala duwan. Roobabkan oo ahaa kuwa xooggan ayaa waxa ay biyo dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo aan lahayn dhuumaha biyaha ka saara. Sidoo kale, roobabkaasi ayaa sababay inuu istaagay isku socodkii gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay intaba. Waxaa sidoo kale dumay dhisma ku yaala degmada Hodan oo ay deganaayeen qoysas badan, walow laga soo badbaadiyey sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Saameynta ugu daran ayay roobabkani waxa ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ahi iyo sidoo kale kuwa danta yar ee ku nool Xamar. Gurmad loo fidinayo dadka ay saameynta ku yeesheen biyaha ayaa haatan socda, wuxuuna guddoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi uu tilmaamay in booyada loo diri doono wadooyinka xirmay si ay biyaha uga saaraan. Inta badan jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ah kuwa aad u liita, isla markaasina u baahan dib u dayactir ballaaran iyo in loo sameeyo meelaha ay biyaha ka baxaan sida bulaacado ama dhuumaha biyaha qaada. Xilli magaalada Muqdisho ay noqotay halka keliya ee dowladda filla Soomaaliya ay ka aruuriso in ka badan $1 bilyan, isla markaasina musuqmaasuq xooggan lagu sameeyo. Dhinaca kale, taliye xijaar oo qiimeyn amni ku tagay xarumo loo diyaariyay doorashooyinka baarlamaanka qaranka, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Garwe ayaa kormeer amni waxa uu ku tagay xarunta qaar ka mid ah goobaha ay ka dhici doonto doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo booliiska Puntland ayaa waxa ay qiimeyn dhanka amniga ahi ku sameeyeen goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Booliiska Soomaaliya ayaa qorshaha isku dubaridka doorashooyinka iyo amniga door weyn ku leh, waxaana dadaal ay gelinayaan qabsoomidda hannaanka hufan ee doorashada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa horay kormeer ku tagay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale la filayaa inay tagaan magaalooyinka Kismaayo iyo Jowhar ee maamulka Jubbaland iyo Hirshabeelle.